maalmaha waxaa si weyn loo hadalhayay kelmadda huno arintaas oo uu hore u soo jeediyay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada hadaba kelmaddan ayaan jecelahay bal in aan wax ka weydiiyo qoraaga cali qoryoole bal in arintan kelmaddan huno ee baraha bulshada muddooyinkii u dambeeyay si weyn u haysata golaha wakiilada mid ka mid ah xildhibaanadaasi ka soo yeedhay bal hadda noo sharax horta kelmaddaas waan maqlayay iyadoo xildhibaanadu golaha wakiilada markay xeerkoodii ka hadlayeen ay soo jeediyey xaqiiqatan kelmaddaas siyaasiyan munaasib kuma aha in golayaasha lagu isticmaalo dhaqanka soomaaligana xeerbeegtida iyo odayaasha iyo guurtida iyo ragga waxgaradka may isticmaali jirin waa kelmad guriyeed waa kelmad local ah oo weliba gobollada qaar laga isticmaalo dadka dhallinyarada isticmaalo gaar ahaan waxaa isticmaalo gashaantimaha dumarka intaan la guursanay gashaantimaha yihiin da'da yar yihiin foodleyda ayaa isticmaalo marka munaasib kuma ayn ahayn inay maxay ahayd halkaa laga yidhaahdo inanta yare foodleyda marka inankooda yar waa la kala hadlaysana huunna bay ku tidhahdaa marka iyagu wada hadlayaan hablaha yaree dhallinyarada iyo gashaantimuhuna huunna bay is yidhaahaan marka taasi iyadu waa halkaasi kumay habooneyn in laga sheego laakiin sideedaba golahan iminka maanta la doortay ee golaha wakiilada waxaan dadku dhallinyarada marka dadka wax qoriya dadka reer Soomaaliya arrintooda u kuurgalo waxay yidhaahaan waraggani 45 iyo 45 baa ugu intooda badan 50 bay ka yaryihiin waagii horena intooda badan 50 bay ka weynaan jireen waa dadkii jaamacadda Soomaaliland iyo Secondaryada Soomaaliland iskuulada Soomaaliland wax ku bartay marka dad rajo badan laga qabo weeyaan baarlamaanna wuxuu ka shaqeeyaa check and balanciga inuu dowladda shuruuc dejinta kow maaliyadda uu dowladda ku kontaroolo iyo dowladda uu shaqada ku ilaaliyo sharciga dowladda oo uu barnaamijyadeedii shaqadeeda ku ilaaliyo sharciga dowliga iyo dastuurka ayaa baarlamaan loomaba baahdeen haddii aanu baarlamaanku noqonaynin wax nidaamka dowliga baarlamaan wax laga samaystay madaxweynaha ama boqorka eeg hadda sidiisa oo baarlamaan looma samaysan dadka inay u shaqeeyaan inay madaxweynaha gaadhgareeyaan ilaaliyaan gaar ka hayaan askarigii ilaalin lahaa yahay baa loo samaystay baarlamaan marku taariikhdiisa dib loo raaco dee maya maba ahaba iyaga shaqadooda iyagu ninkay ilaalinayeen accountable-ka iyaga ahaa eeg madaxweynuhu baarlamaanku ayuu xisaab celiyaa dee ninkii u xisaab celinayay iyagu ay ku kontaroolayeen shaqadiisa ma aha inay isu dhuldhigaan ay ishoosaysiiyaan ma aha kamaan aanaan filaynin maxay ahayd raggan maanta meesha fadhiya dhallinyarada ah inkastoo xisbiyada mucaaradka u badan yihiin oo laga rajaynayo inay maxay ahayd xagga ay bal check and balancigii ay soo celinayaan oo kuwii hore wixii lagu dhaliilayay kuwii nimanka 15 sano fadhiyay meesha wax badan baa lagu dhaliili jiray bal caadooyinkii kuwii hore lagu dhaliili jiray waxa isbeddel loo dhaliyaa baa la yidhahaa in wixii hore jiray wax ka wanaagsan meesha yimaadaan.